shuruudada ay tahay in ay ka soo baxdo dawladda Soomaaliya si ay bal u gaarto heerka in ay laga cafiyo si buuxda deynta lagu leeyahay amaba ay deyn cusub qaadato sanduuqa lacagta adduunka IMF ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay gaartay marxalad aad ugu qalmayso in ay gasho liiska wadamada dakhliga ama faqriga uu hareeyay si deynta lagu cafiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo BBC da la hadlayna wuxuu sheegay in deyn cafintan Soomaaliya ay uga dhigan tahay talaabo hore loo qaaday horumar In a country like ours that is having challenges with insecurity and terrorism, we've put in place a strategy that means marka hore dal sida keen oo kala ah oo ay haystaan caqabado amni iyo kuwo argagixiso waxa aan diyaarinay istaraatiijiyad micnaheedu yahay inaad argagixiso uga guuleysato ayada oo lagu talaabsanayo koboc dhaqaale ayadoo la qoweynayo dumarka iyo dhalinyarada ayadoo shaqooyin la abuurayo iyo ayadoo oo khayraadka loo qaybinayo si daahfuran oo xaq ah taasi waxa ay furaysaa bog cusub waxaana ay dib u habeynaysaa dhaqaalaheena waxaana ay dib u hawlgelinaysaa hay'adaha maaliyadda waana istaraatiijiyadda ugu weyn ee dalka sidaa daraaddeed waxay taasi siinaysaa xukuumadda fursad ay shacabkeeda ugu adeegto oo lagu dhiso biriijyo wadooyin iyo isbitaallo lagu bixiyo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada laguna quweeyo mujtamaceenna oo ah lafdhabarka waddankan si ay ula jaanqaadaan maalgeliyayaasha caalamiga ah oo sidaa darteedna aan injiinka uu dhaqaaluhu ku socdo u kobcinno una yarayno amni darrada una dhiirigelinno dadka dalkan sidaa awgeed Soomaaliya bog cusub ayay furaysaa bogga cusubna waa bog baraare iyo mustaqbal ifaya u ah dadka Soomaaliyeed we can grow the engine of the economy and that will reduce the insecurity and motivate the people of this country. So Somalia turns a page today and that new page is a page of prosperity and a bright future for the Somali people. Dhanka kale ra'iisul wasaare Khayre waxa uu sheegay in wax weyn ay ka qabteen la tacaalida musuqmaasuqa isagoo intaas ku daray in arintaas ay dadu xirxireen caalamkana waxa ay tahay buu yiri in uu eego Soomaaliyada cusub oo taariikhdu hore aan wax lagu jaangoyn a lot of people have been arrested officials and private people for the past 2-3 years in connection with corruption but more importantly today dad badan ayaa la xirxiray saraakiil iyo dad rayid ah ayadoo lala xiriirinayo musuqmaasuq laakiin tan maanta ka muhiimsan waxa ay tahay in 198 shilin kasta in uu ka yimaado xukuumadeena in uu ka yimaado xisaab ka furan bangiga dhexe oo uu aado xisaab bangi kale ka furan ayada oo sifo sharci ah la raacayo taasoo la xisaabin karo dhibaatadu waxa ay tahay in Transparency International aysan iman Soomaaliya 30 sano kadib sanadkii hore ayay yimaadeen markii ay arkeen waxa aan ku guulaysanay muddo gaaban gudahoodu ay la yaabeen sheekadii hore ee gabowday ayay weli dunidu ka aaminsan tahay Soomaaliya waana sababtaas tan ay dad badan xog aad u yar uga haystaan Soomaaliya akhbaarta ay hayaan waa mid hore midda aan bixinayno waa tan jirta hadda iyo mustaqbalka in a short period of time they were surprised the old narrative is what the world still sings about when it comes to Somalia and that is why a lot of people have very little information about Somalia and the information they have is based on the past. The one we are providing is the current and the one in the future.